madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wadaa galaan gal uu ku soo dhixgelayo siyaasadda Soomaaliland iyadoo xubno u dhawaan ugu yeeray magaalada Jabuuti ay ka soo dhixmuuqdeen xisbiga mucaaradka ah ee wadani hadaba maxaynu ku ogaan karnaa kulanka dhexmaray wasiirkii hore ee Gaashaandhigga ee Soomaaliland caateeye iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani muxuu sayahay kulankaasi ujeedkiisa warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa kadib heshiiskii Soomaaliland ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay wada galeen ayaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliland Muse Biixi Cabdi kaasii oo salka ku haya maslaxada dhaqaale iyo ta siyaasadeed ee uu ilaashanayo wadanka Jabuuti iyo sida uu doonayo Soomaaliland inay helin maalgashiyo iyo aqoonsi caalami ah Geelle ayaa sameynayay dadaallo diblomaasiyadeed oo daah dabadiisa ah kuwaasi oo dhamaantood uu guuldarro kala kulmay waxana uu taageero ugu muujinayay madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud hase yeeshee haatan waxa uu bedelay qorshihiisii isaga oo galaan gal ka sameynaya gudaha Soomaaliland dhinaca siyaasadda مدام او دورشو اي كسو فول ليدا هاي سند كان اي نكو قده جرنية لباتن لباتن اي افر دوان اي اي هايد مركي او اي اي حبنو سياسيين اي مدح دقامي دي سوكو جره كواسي او كسو هر جيدا حكومة دا مدحوين بيحي آن لدع سنة انقاب كا اي ودن كوكو هجيسو حبنا اسينا واحا كميدا ها عقال كسو جيدا ديگام دا معارض كا اي سيد او كالي مسوليين اي سياسيين كسو جيدا قبل دا قلبيت كا اي سومالي لان waxaana kulamo ka dhacay magaalada Jabuuti sida ila wareediyo hoose ay u xaqiijiyeen warbaahinta xogaha la isku soo qaaday sidii jabhad looga aasaasi lahaa iyo kacdoono gobolada galbeedka ee Soomaaliland kuwaasi oo ka soo horjeeday heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya balse qorshahaasi oo ay u arki waayeen waqtigan xaadirka ah inuu suurtagal yahay ayaa waxay uga agbadeen inay sameeyaan galaan gal siyaasadeed oo xisbiyada mucaaradka la yeeshaan Gaashaanbuur madaxweyne Geelle ayaana go'aankiisu waxa uu yahay sidii uu ula direeri lahaa madaxweynaha talada Soomaaliland haya ee Muuse Biixi Cabdi kaasi oo qorshihiisu yahay sidii uu xisbiga wadani talada Soomaaliland u qaban lahaa doorashada fudud ee nagu soo haysay loo madlan yahay sanadkan iyadoo uu qorshahaasi hoggaaminayo wasiir dhowaan is-casiley kaasi oo lagu magacaabo Cabdiqani Caateeye kana soo jeeda deegaamada galbeedka Soomaaliland Mustar Caateeye oo sidoo jandihii siyaasadeed ee Geelle uu Soomaaliland siyaasadeeda isbeddelka ugu sameyn lahaa ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxana kulankaasi qayb ka ahaa uqaal deegaamada mucaaradka ka soo jeeda kuwaasi oo dhawaan Jabuuti looga yeeray is-aragan ayaa lagu lafagurayay sidii ay mas'uuliyiintani ugu biiri lahaayeen xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo sidii loo dardar gelin lahaa qorshaha uu xambaarsan yahay Mustar Caateeye ee Geelle uu dabada ka riixayo inkastoo aanay ka soo horjeesan mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga wadani heshiiska Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi ayaa haddana tan iyo 2017kii waxa ay u soo xusul duubayeen sidii ay ula wareegi lahaayeen talada wadanka tanina waa sababta keenaysa cid kasta oo ka soo horjeeda xukuumadda haatan talada haysa inay garab iyo Gaashaanbuur la yeeshaan wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.